iyadoo maalmihii la soo dhaafay roob mihiigaan ah ay ka da'ayeen gudaha magaalada Tani Jawhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, isla markaana sababay in ay ku barakacaan qoysas tiradooda gaaraysa ku dhawaad 3,000, ayaa maanta qaar ka mid ah ganacsatada iyo shacabka magaalada Tani Jawhar bilaabay in ay ka saaraan goobihii biyuhu ay fadhiisteen, iyagoona markaa adeegsanaya 3 mashiino ay ku xiran yihiin bambooyin biyaha tuura. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah shacabka biyuhu ay saameeyeen. Saad ka warqabtiinne, dadkan waa dad yacni iska dhiban oo quutulyoomka la dirira. Waxaa lagu jiraa bil Ramadaan. Waxaan marka mataqaanaa codsanaynaa ganacsatada, bulshada qaybaheeda kala duwan, shirkadaha maaragtay maamulka qaybihiisa kala duwan, hadduu yahay heer degmo, heer xaafadeed, heer gobol, ilaa Hirshabeelle, ilaa dowladda dhexe, in hawshan wax nagala qabto. Hor iyo hoos biyay uga jiraan, gargaar iyo nooc walba u baahan iyo aqli matoori adduunyaa la geeyey, waxay u baahan tahay in wax dadkaas matooradaas iyo hantidooda ma bixi karaan, in loo kaalmeeyo dadkao Ilaahay wax u dhiibay iyo wixii beledkan anakaa duula ka dhahayno. Kulli waxaan rabnaa inay dadkan wax u qabtaan, ay soo arkaan juhdiga aan ku bixinay oo kale inay ku bixiyaan. Cabdi Xiiray Caraale oo ka mid ah ganacsatada gobolka Hirshabeelle dhexe ayaa ugu baaqay ganacsatada in ay u istaagaan dadkani sidii loo caabin lahaa. Waxaan rabnaa dadka walaalaha oo ganacsatada ah ee u dhashay gobolka Shabeellada dhexe ama dal ha jooga ama dibad ha jooga eh, xaafadan sanad walba biyaha ku soo noqnoqonaya waa in laga maareeyaa. Maxaa yeelay xaafadan waxay noqotay xaafad ay biyaha u soo hoyaadaan. Biyihii ka da'oo xaafadda Kulmis iyo xaafadda Buulo Makiino xaafadaana u soo hoyaadaan. Waxaan rabnaa inaan had iyo jeer dadkan walaalaha ah ee raxmad walba oo Ilaahay keena fasal walba oo ku dhibaatoon inaan caawino, inaan beero waxaa jiro oo bannaan oo dalagooda oo iska yaryahay inaan u gadno oon ku suurno haddii la heli karo. Haddaan la heli karinna maanta aan u gurmano horta biyaha aan ka bixino, kadib aan kaga tashano matooradan fasal walba dhaqaalaha loo raadinayo aan kaga tashano. Cidiid Maxamed Cabdulle, gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha dhexe, ayaa ugu dambeyn sheegay in ka ganacsi ahaan uu la garab taagan yahay shacabka saameynta ku yeeshay roobka. Ugu dambeyn matoorada cusub ee hadda la keenay meesha, qarashkoodii inaan bixinno, wixii ku baxaayo aan ganacsata ahaan annagu aan isisaarnoon bixinno, dadka ganacsatada ah ee ku ganacsado degmada Jawhar gaar ahaan suuqyada ha ogaadaan haddii biyahaasu ay dadkaasu celiyaan oo iska daayaan in ganacsi uusan soconaynin oo xaafadaha ay ku naqanayaan biyuhu. Ninkii fulayga wuxuu yidhi marka warniyo waxaan la ordahay naftaada maahe, naftayda maahe, taadana waa ku jirtaa. Dadkan waxaa loo sheegaa marka waxa dadkanu ay la cabaadayaan oo hadda annaguna aan u taagannoon idin baryayno, waxa aan la cararayno naftiina iyo ganacsigiinana waa ku jirtaa. Oo badbaadiya naftiina nafta walaalihiina badbaadiya. Ka ganacsata ahaan waxaan la garab taagannahay dadka deegaankaas hiil iyo hoo. Cabdi, warbaahinta Shabeelle, Jawhar.